inuu yiraahdo halkan uu leeyahay ku dheh reerkaygiiba siiya ay leedahay ninka warqada ay siitay leedahay waa herkii. Waxaan caddaynayaa in aanaan anagu reer ahaan aanaan horta ninkan inantan aanaan siinba. Ninka odayga intaa waxa uu ka cararayo wax kale ma aha, waxa uu diidan yahay nin gabooye ah ayaad gabadhii ku mihiri soo siisay, waxa uu diidan yahay oo uu ka buudsan yahay intaas waa wax kale maaha. Codka sirta ah ayaan idiin sheegayana, bal waa kane dhegtaada fur. Khadbatu waan daawaday wax badan bay midgaanka madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi iyo waxaan ku xukuumadeena uga taagweynay. Wax badan baa ninka midgaanka ah madaxweyneheena iyo mas-uuliyadeena uga taagweynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macalli Xuseen. Ramadaan kariim, ramadaan jamiil, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxa igala socotaan waa channelkanaga quruxda qoyska tu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ha ilaabin in aad subscribe ino saarto. Haddii aad nala sii joogtayna saaxiibkanaga dhow ayaa tahay oo markaasi nala share gareeya dhammaan mowduucyada aan ku soo gudbinaa halkan. Muuqaalka haddii aad daawanaysana ha ka ilaabin inaad like ino saarto. Wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aad. Muuqaalkan kii ka horreeyay waxaa idinkula wadaagay Barkhad Jaamac Batuun waa xildhibaan ka soo jeeda Soomaaliland, isla markaasina cod aqlabiyad ah kaga soo baxay golaha shacabka ee Soomaaliland, isla markaasina ka soo jeeda beelaha dadku ay yiraahdaan anigu ma dhahay dadku ay yiraahdaan waa la heebsooca, anigu ma dhahay waa la heebsooca. Waxaan u aaminsanahay inay yihiin Soomaali, inay yihiin boqortooyo Soomaaliyeed oo macnaha waxa weeyaan milga iyo sharaf iyo ixtiraam ba ku dhacle bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, baanigu aaminsanahay. Barkhad Jaamac Batuun waa la isu bahaystay, dad baa isugu tagay arintiisii. Markaa baraha bulshada ayay maalmahan haysatay. Muuqaalkii hadda kan ka horreeyay oo idinkula soo wadaagay gabadhii baa hadlaysay. Haddana waxaa ka soo daba hadlay gabadha uu Barkhad qabo, adeerkeed aabbaheed la dhashay ayaa ka soo daba hadlay. Bal hadalkiisa markii aad dhegaysato, ninka odayga ah hadalkiisa markii aad dhegaysato, Ilaah baan kugu dhaariyay waxa kaaga soo baxa. Bal qaybta commentiga nagula soo wadaag. Mustafa Ismaan Cali fowdcadde ahna inantii shalay halka ka hadashay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun xaaladiisa ka hadlaysay ee lahayd waa gabadh, waa ninkaygii oo reerkayga ay siiyey adeerkeed baanay oo ninkaa dhintay oo aabbaha u ahaa Cabdinana loona jiray walaalkii baanay. Waxa weeyaan maadaama aabbeed uu dhintay halkii aabbeed aniga ugu jira oo ah de mas-uulkeedii aniga ah, maadaama hadda waan mas-uul u ahay xaaladaa shalay tolo ay hadashay inantaan adeerka waxay Mushtaaq Cabdi Cismaan. Waxa weeyaan runtii dee fal uu sameeyey ninkaa laleeyo xildhibaan Barkhad oo uu kula kacay inantaan waalidka waaye adeerkaanu ahay ayaa jiray. Hadiyo jeer marka arrimo noocan oo kale iyadoo leedahay waa ninkaygii Barkhad waa caynkan dadka cadowga ah waxaana leedahay dee hadduu wax dee sharci jiraan ama saxi jiraan dee isagaa kii hadli lahaa ahaa ee odhan lahaa waa gabadhaydii isagaa warqada yara xulee beentaa soo qaadan lahaa ee odhan lahaa oo taa warqadii waxaa odhan lahaa. Macnaha haddii aanu sixir jirin oo gabadha aanay sixraneen, hadalkaygaadu fahan, haddii gabadha aysan sixraneen oo aan la sixrin oo uusan Barkhad gabadhaas sixran, isagaa dhihi lahaa gabadha waa xaaskayga oo waan qabaa oo caynka isagaa dhihi lahaa, ee iyadu ma aysan dhihi lahayn. Hadalka fahma. Hadda waxaan u sheegayaa inantaan waalidkii u ahay ee ninkaasi uu waxaan ku sameeyey maaha wax aanu u dul qaadan karno oo diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimada iminaba ay ogoshay wax ku sameeyey. Marka hore qof walbaba wuxuu iska bereyeelayaa gabadhaas inuu isagu bixiyey oo ninka odayga ah ku daray, nin walbaba. Ilaa wixii waxay noqotay bay-o, waxay noqotay dadku ku caayaan gabadha. Hadduu ninkan guursado in la yiraahdo Allah nasab dhiman baa guursatay, nin gabooyaa guursatay, nin laga tiri badan yahaad guursatay, nin midgaalaad guursatay, halkanaad ka baxday, halkanaad ka baxday, nin walba marka wuxuu iska bereyeelayaa in hawsha isagu uu ku lug lahaa. Soo garatay ba? Gabadhiiba marka waxaa loo saarinayaa in ninkani uu banaanka
ku ureeyay ka hor inta aanan gabadha la siin. Marka qaabka uu ninka u hadlayo wuxuu rabaa inuu difaaco gabadha adeerka u yahay. Bal marka isla qiimeyno ninkaasi ma gabadhii buu difaacay mise gabadhii buu ceebeynaya? Haddii gabadhu adeerka u ahaa muu difaacay mise gabadhii buu ceebeynaya? Caasha wujud iyadoo taasi jirto inuu dhaahdo halkan uu leeyahay ku dheh reerkaygii bay siiyay leedahay, waxaan caddaynayaa anigoo dhammaan reerka ka mas-uula reer fowd cadde reer cabdinaano dhammaantood anigu aan mas-uul waxa wakiil aan anigu odagoodu ahay oo ninkii anigaiga weynaana mas-uuliyadda reer fowd cadde iguogi hay oo aanu hargeysa joogna uu joogo ethoobiya authoritygadana uu ii siiyay anigu inaan odagoodii ahay inta joogtaana oday u ahay ininka warqadda ira ay seetay leedahay waa herkii. Waxaan caddaynayaa in aanaan anagu reer ahaan maadaama reerka wakiil ka ahay aanaan horta ninkan inantan aanaan siinba. Intaa wuxuu ka cararaya gabadhaadii nin gabooye ayaa guursaday buu ka cararaya. Wax kale ma ah arrintan marka dhan markii laga fiiriyo waxa waaye nin walbaba wuxuu iska tiirinayaa hawshan gabadha adeerku ahayd iyo gabadhii kula dhalatay in adeerta iyo xaggan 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 baa waxaa guursaday nin gabooye ah ama nin laga tiro badan yahay ama nin madhibaan ah ama nin aysan geyn ayaa guursaday buu nin walbaba ka duulay oo ka cararaya. Siyaasadna way ku lifaaqan tahay, siyaasad baa ku lifaaqan markii aan ku leeyahay. Bal codkaana dhegeysta. Aad iyo aad baan salaam ya dhammaantiin. Waxa weeye waxaan ku salaamayaa salaam salaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye maanta bay ugu wanaagsanahay in anigu waan daawaday wareysigaa la sheegayay ee halka la wareejinayo lagu soo celiyo barkad batun waan daawaday si wanaagsan baynu waxaan kuli ninkaas uga shaqaynay. Waxa weeye majarahaynu ka habaabinay maanta sida uu muraajabsanay si murugaysna waa arkayseen inaynu kama dunay. waxaan kuli majarihii iyo xisbigii adduunkii waa arkayseen wax badan baynu midgaanka madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi iyo waxaan kuli xukuumaddeena uga taag weynay oo midgaanka aynu iska qaban kari weynay. laakiin maantun baynu waxaan kuli la helay waa kii ku waashay midgaanba nimada lagu nacyo war la isirneceb yahay iyo meelo kale isku qaaday. ninka midgaanka ee madaxweyneheena iyo xukuumaddeenaba aan uga taag weynay maanta unbaan la helay waa ninkaa haddeertan intuu isku wada dhex yaacay isaga dhan yaa hadalkiiba gebi waayo ku ekaado unuu ku soo koobay hadalladiisa midgaannimada lagu necbyahay waa linecbi waa linecbiya. halkaasna waxaa ka muuqata hawshan inay tahay arrin siyaasadeed, laakiin siyaasad darteed in gabar Soomaaliyeed sharafteedii iyo cirdigeedii lagu beddesho wax qof bani aadan uu aqbali kara maaha. waa nasiib darro runtii. nin walba sidee buu barkad jaamac Batuun madaxweynaha u dhaliili karaa haddiiba cirdi iyo sharaf gabar Soomaaliyeed lagu bedelanayo? another level waa qof kastoo caqli u saaxiiba oo caqligiisu shaqeynayo caqligiisu salim yahay waa dareemi karaa wax walbaaba. halkaa markaan kaga soo haro barkad jaamac Batuun qaabka loola dhaqmay dad baa waxay u wada saariyeen reer Soomaaliland oo dhan. dad waxay leeyihin isaaq waaye isaaq saan waaye isaaq waa cunsuriyiin intay ka baxday saan weeye intay sheekadu halkaa ma taagnaa. sheekadan waxa bunbuuninaya waa dhowr qof oo iyagu danahooda ka dhex arka barkad jaamac Batuun sidii xilkan u isaga casiri lahaa dantooda ayay ka dhex arkaan. uma hadlayaan gabar. intaasoo arrin waxay u sameynayaan wax kale ma ahe, dantooda ayaa waxay gashay barkad jaamac Batuun. barkad jaamac Batuun waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Wadani ayaan dhaweytana dee xildhibaanadii soo baxay doorashadii Soomaaliland ka dhacaysay raggii ugu cadcadaa ee codadka aqlabiyadda ah ku soo baxay buu ka mid ahaa. wax kale oo meesha yaal ma jiraan. barkad jaamac Batuun intii taqaanu baa horta taqaan oo hadda qof laga sheekeynayo ma aha. siyaasiyiin baa dantooda ka dhex arkay barkad jaamac Batuun in ay ku shaabadeeyaan magac isagu uusan lahayn. siyaasiyiin ayaa dantooda ka dhex arkay gabar Soomaaliyeed sumcadeeda in ay ku bedeshaan danaha iyagu ay leeyihiin iyo kuraastan loo ordayo. baleebaad kugu dhari nin dhan oo intuu meel soo fariistay gabadho adeerka u ahaa oo maanta laga rabay isagu inuu asturo xitaa haddii ay ku dhex jirtay fuxshi iyo ceeb ay ku dhex jirtay ninkii la doonayay inuu asturo in halkaa uu soo fariisto uu yiraahdo warqaddii haysayna waa been anaguna ma aanan siin
بنانكا لغو ريي وا قبدو اذيركو ايه وحونا اللي تاقين هاي وان او دوضايا قبدو ايدان او دوضايا او اذيربان او اهيو اعبهد كسوكو انا وكيلكا الهبا سبحانه وتعالى وكيله ما قبدو ايبو او دوضايا او استوريا ميسي اسيقي با قبدو سيع عبانايا او اذيركا اوها سبحان الله وحن هراء اذن كووشيغا موقالكي هراء اذن كووشيغا وحن اري سياسيين قدال بكر ريحيان مركا الشاكادي مركا الاسكوصاو وضو دوبو هرتو وانوعا كل برخدنا سيدا كو اموسي ماهي وصوها اللي دونا مركو صوها الله بلوحي افكي سكسو ييرا ايان هل كان سوق ايمان دونا بيدن الله الكريم الهي سبحانه وتعالى قبل هنا الصوماليات عيبه دها اسرو سيداني والله سماح سيدان سماح عيب كويني مجرتو قبل الصوماليات إن كرسي اللي جوب بده شرفت هذا والله عيبك وإني سنجرين ما أنا أهان دت كمان تا كل جلابنا يو إساق بسانا إساق ب أنت كبعه إساق ب أنت كبعه شاكده هالكلام تاعنا شاكده وعي تاعن تاعي نور نين أو أي قدنت وهذا كده حركي برخد جامع بتون بشاكده تاعن تمعنا شاكده دت كقبيل ككل بيو ما أنت بروح برشة لو رجع ده إساق واسدا إساق سانو هالكيني اللي كده حجري إساق يلي يعني شاكده هل كامت هاجنا إساقي أنا لغو النبينا ودار قفو إيغو دنتو ذا كده عركي برخد جامع بطون سيدي أي غو عيبان لهايين بلشادة الصوماليات دح ذا ذا إسلام ركاسين الدونية شرف قبر الصوماليات إنه يكون بدشان كرسي شاكدو أنت إساق دادك لا أرديو هل كان شاكدو إنه قبر جرتي وحي نوت هاجن تهي أرنتانو إنه تهي أرن سياسة داد أو دنتو ذا إكده عركين برخد جامع بطون أدبا أمها سنتين وحي كل كسو كردة halkan ayaan ku wada wadaagi doonaa haduu rabbi raali ka noqdo masaakiinta u baahan afurka iyo saxuurta u baahan ee aanan awoodin rabana inay ka faa'iideystaan bishaan barakeysan ee ramadaan ilaahay dirti aanu ku caawino qof alaala qofku ilaahay subhanahu wa ta'ala maanta wuxuu dhiibay walaalahaas masaakiinta ee dhibaateysan aan uga faa'iideysano bishaan barakeysan ee ramadaan ee fooda inagu soo heeso ee maalmaha kooban kaliya ay naga dhiman yihiin ilaahay agtiisa ayad ka heli doontaa biidnaal kariim walaalkiin abdullahi maal xuseen inta muqaalka xiga dib isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.